سليمان حسن حدي دوق مقالة بورما أيام ما أنت حفيز كيسا كل كلمي مدحوين كحجين كسومالي لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي كلان كاسايا وحو دارنا حق ورئيس كسابسن حالدا دقم بورما يقود هام بقبل كني أوضل ما يرك مقالة بورما سليمان حسن حدي أيام وحو كور بحنايا وشيدة وصلك كوها يقولان كمدحوين كحجين كا دبعا وحو ماشا كساري قبي هامبا إن وفتيجان هيرك سرعة أي مدي مقالة بورما أنا يسعن arrimo la xiriira sami qaybsiga baarlamaanka Soomaaliland taasoo isla dhaxmarayaan guud ahaan bulshada gobolkan ee awdal ku waasi oo iyagu u dhagtaagaya halka uu sami qaybsigu saldhigan doono Sleeban oo arrimahaas si tafaasiil dheeraad ah ka bixinaya waxa uu tilmaamay waxa weeye kulay waftigu sida iyagu cadeeyeen waxa de media iyo waxyaabahaas iska qorqorayaan de waa xun ku tirkuteen laakiin waxay u yimaadeen intay afoo ka sheegeen oo ah u koorgalka xaaladda guud gobolka ee horumarka ka socda ee iyo xaaladiisa guud ahaaneed wax kale oo meesha yaalay ma jirin nimanka media iyo waxyaabaha ku qornaan waxa laba la yaabana Facebook iyo waxyaabaha soo dhigdhigayaan saami iyo waqti waxa cusub hada qaadayna ma jirin qorshahoogana ma aheyn rutisa noo sheegeen arintan waxa ay arin oo koorgalka xaaladda guud ee gobolka oo maalmo nala joogayaan madaxweyne iyo wasiirka hukoomadda waayo waajibna way ku tahay xukuumadu maanta inta ay jirto waa laba sano dhowdhow waxay inay de marka cudun looga baahan yahay ma aheyn marka kale yimaadaan ka soo war doonaan waa wax waajib ah haa yimaadaan taasu baa hadal su'aalaha kale ee dadku iska hadaaqayaan waa waxba kama jiraan ama miidiyaan ku arkay runtii waa nuux kadii magaalada Buurama.